asalamu calaykum waramatuhi tcaawabarkaatu habee wanagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan waa habeenimo axada bisha abril ay sii gelisosanadaqodobada aada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a dhalinyaradii reer somalilan ee lagu xidhay magaalada muqdisho ee loo xidhay kiiskii allaha u naxariistay cabdinaasir dahable oo maanta ay booqdeen xildhibaano ka socday dowladda federaalka ee soomaaliya gaar ahaana golaha shacabka iyo weliba maraasgolaha sare eemarkaasi aqalka sare ee soomaaliya xildhibaano aad u badan oo dhanka somalilan ka soo jeeda ayaa xabsiga ku booqday dhallinyaradaasi oo maalmihii ugu dambeeyey laga deerinayay xaaladooda kadib markii la tilmaamay in jirdil aad u ba-an loo geystay oo lagu ciqaabayo guud ahaan dembigaasi ay somalilan ka bariyeeshay tilmaantayna inaanay wax luga ku lahayn haddaba maanta maxay soo arkeen xildhibaanadaasi waxaa la tilmaamay inay maanta ku soo arkeen xabsiga arrin aad looga murugoodo aadna ay runtii uga qaracmeen waxaanaay tilmaameen in qaar ka mid dhallinyardaasi loo geystay jirdil aanan la qiyaasi karaynin iyo wax markaasi ay aad ula soo yaabeen waxaaay tilmaameen in weliba gaar ahaan mid ka mid dhallinyaradaasi oo si gaara markaas loo bartilmomeysanay islamarkaana la doonayay in dembigaasi u qirto in loo geystay jirdil aada ubaa isagoo xitaa la gooye qaybo kamida markaasi jiirkiisa waa sidaay sheegeen xildhibaanadiy xildhibaanada ayaa tilmaamay inay si deg deg ah ay markaasi ugu gudbiyeen dacwadaasi xafiiska ra-iisal wasaaraha soomaaliya xamse cabdibare haddaba markaas waxaan eegi doonaa faahfaahinta wararkaasi ka soo baxaya xabsiga dhexe e markaasi soomaaliya kaasi oo la tilmaamay in lagu hayay dhallinyaradaasi iyogoo aan la soo taagin wax markaasi maxkamada hadaba wixii ay soo arkeen ayaan eegi doona iyo qof walba markaas waxay ku soo arkeen xildhibaanadaasi reer somalilan ee maanta booqday marka dhallinyaradaasi la tilmaamay inay u xihan yihiin kiiska allah u naxariistay cabdinaasir dahable iyo somalilan oo jawaab yaable ka bixisay warkii kasoo baxay wadamada g oo somalilan ay sheegtay inay ku tilmaameen markaasi gobol ka mid ah soomaaliya waxaana somalila markaasi a jawaab aad u kulolsiisay wadamada g oo fariin markaas au dirtay isla markaana farintaasi ay ku fahfaahaysay somalilan iyo somaliyamarkaas inayka diregsa iin wadamadaas g inay ahaayeen laba markaas qayboodo wax isku darsaday balse haatan ay markaas uqad au xun ay kula hadleen somalilan waa sida somalila hadaladigte waaaigi dona warsaxaafadeedkaas kasoo baxay somalilan oo aad markaas loogu taagtaagsaday gud ahaaba fariintaas loo diray wadamadaas j iyo wararka ka imanaya galbeedka gobolka city soomaalida dowladegnksoomaalida degan ayaa markaas la tilmaamay inay haatan baraarugeen iyadoo dadka gobolka galbeedka city ama gud ahaanba gobolka city ay cabasho aada u badan ka qabeen gudahaanba xukuumadda deegaanka soomaalida gaar ahaann shacabka dowladegaanka soomaalida waxaana ay tilmaameen in gobolkaasi la fuquuqay oo aanan markaasi la siinin wixii u mudnaa oo la doonayay in dadka gobolkaas city degan ay yihiin dad soomaaliyeed marka laga soo tagan a yihiin dad markaas dowladegaanka soomaalida ah ay gud ahaan markaasi isku gud ahaan dad yihiin loona baahnaa in loo damqado dhibaatada ay ku hayeen canfarta muddada dheer oo keligood markaasi ay la dagaalamayeen waxaana haatan la arkay markaasi canfarta iyo dhibaatada markaasi ay galbeedka gobolka sidii ka geysanayso kadib markii dagaaladii haata ugu dambeeyey ay soo qaadeen ay guud ahaanba ciidamada leoboliska iyo ciidamo fara badan oo ka tegay dooideganka soomaalida halkaasi ay tageen sido kal haatan waxaa la tilmaamay in xitaa shacabka doolidegaanka soomalidu qybo ka mid ay doonayaan inay halkaasi tagaan oo dagaalkaasi uu noqdo mid aanan loo kala hadin lagana wada qaybqaato guud ahaa maraas ay umadgksoomaalida iyo shacabka dooridaanka soomaaliduba in la wada kaco oo dagaalkaasi la wada galo markii hore gud ahaan wa u muuqatay in shacabka galbeedka gobolka city ay u muuqdeen shacab markaas aan lahayn guud ahaanba cid u arxanta iyo cid markaas kanaxaysa dhibaatadooda halka canfartuna ay guud ahaan xukuumad iyo weliba shacabba ay isku raacsanaayeen islamarkaan ay ka midaysnaayeen dagaalkaasi lagu soo qaaday galbeedka city hadaba maanta maxaa dhacayn eegi doona kadib werarkii ay soo qaadeen kooxaha canfarta maanta

dhallinyaro soomalilan ka soo jeeda oo markaasi ku xidan xabsiga markaasi magaaladaasi muqdisho dhallinyaradan oo u xidhan kiiska cabdinaasir dahable oo si foolxun loogu dilay magaalada muqdisho ayaa la tilmaamay in xukuumadda markaasi soomaaliya ay u haysato kiiska dilka ahaa ee loo geystay cabdinaasir dahable balse maalmahan oo cabasho kala duwan ay ka soo baxaysay dhallinyaradaasi islamarkaana loo diiday xitaa inay u tagaan eheladoodii islamarkaana ay booqdaan oo gudahaan markaasi ay ku booqdaan xabsiga ay ku jiraan ayaa maanta xildhibaanada somaliland ka soo jeeda dhammaantood ay is-urursadeen islamarkaana ay halkaasi ugu tageen dhallinyaradaasi iyadoo xitaa la isku dayey in iyaga laftooda laga qariyo oo ballamahooda markaasi la baajiyo haddana waa lagu guulaysan waayay marka in laga hortago in xildhibaanadaasi ay booqodaan dhallinyaradaasi xildhibaanadan oo sideed gaadaya ayaa la kulmay dhallinyarada xidhan waxaana ay xaqiijiyeen in jirdil xooggan oo dhammaan jirkooda ah loo geystay gaar ahaana waxay tilmaameen in aada loo jirdilay cabdiraxmaan cabdilaahi khalaf oo ka mid dhallinyarada markaasi xidhan khalaf ayaa xildhibaanada u sheegay in si kasta loo jiridilay si markaasi uu dusha isaga saaro dilka aqoon-yahan cabdinaasir muusaddahable xildhibaanada ayaa sidoo kale waxaay sheegeen in ay indhahooda ku arkeen nabarada argagaxa leh ee loo geystay cabdiraxmaan xildhibaanada ayaa markiiba dacwad u gudbiyay ra-iisul wasaaraha soomaaliya si tallaabo looga qaado taliyayaasha bixiyey amarka lagu jirdilay dhalinyaradan islamarkaana dhibaatadaasi xooggan loogu geystay maalmihii ugu dambeeyey markaasi waxaa soo baxay wararkaasi sheegaya in dhalinyaradaasi ay la kulmayaan tacadi aada u ballaarhan oo ay kala kulmayaan laamaha ammaanka gaar ahaana waaxda xeerlaalinta iyo weliba nabad sugidda soomaaliya waxaana ilaa iyo haatan ay noqdeen kuwaana lasoo taagin markaas <muchas> maxkamadaha kala duwan si dembiga markaas ay dowlada ku eedaynayso ay isaga difaacaan ama loo soo bandhigo wa markaas lagu aysto gudaaanmaxkamada lama soo taagin marka dembigoodinaa ma cadda waxaana loo geysanajirdilkaasi aadka u balaahan waxaana xildhibaanada somalilan kasoo jeeda ee ku sugan magaalada muqdisho ay wajahayeen dhaleecayn ad u balaahan maadaama shaqo kale oo ay qabanayaan ayna jirin isla markana halkaasi mushaaru ay ka qaataan oo guud ahaanba <muchas> deegaano ay ka soo jeedaan ayna tegi karayni shaqo kale oo ay markaasi dadkoodi u qabanayaan ayna jirin shaqadii keliya ee soo baxday muddadaasi dhowr iyo soddonka sano ah ee markaasi soomaaliya iyo somaliland ay kala maqan yihiin waa shaqadii ugu horreysay ee soo baxda ee xildhibaan somalilan ka soo jeeda uu qabanayo shaqadii ayay markaasi ka gaabiyeen oo beryaha markaasi lagu haystay oo xitaa marar kala duwan aan soo hadal qaadnay balse maanta ayay markaasi dhaqaaqeen oo ay markaasi u tageen dhallinyaradaasi waa xilli xeedrhe iyo fanaalka la dhacey ninkastaoo waqhtigan lafteedu ay tahay waqti muhiim ah oo haddii laga dabatago wax badan laga qaban karayo haddana waxaa la tilmaamay in guud ahaanba haatan ay u gudbiyeen ra-isal wasaaraha soomaaliya oo arrinkaasi ama kiisaskaasi uu wax ka qaban doono tallaabana la tilmaamay in laga qaadi doono sidoo ugu dhaqsaha badan cid walba oo arintaasi ku lagu yeelata dhalinyaradana lasoo taagi doono markaa maxkamad haddii wax dembi ah markaasi lagu hayo waa tahay haatan an eegno dagaalka ka soconaya galbeedka gobolka city waa uu sii xoogeysanaya xaaladduna waxay u muuqataa mid markaasi xilligan sii ballaaranaysa weji cusub ayuuna yeeshay dagaalku waxaana uu noqday dagaal qawamiyadeed markii hore hal gobol iyo waxaa dagaalamayay deegaan dhan balse haatan waxay noqotay labadii deegaan ee soomaalida iyo canfartu inay si toosa markaasi isku wajahaan xalkuno uu sii ballaarhanaya deegaanka soomaalida waa markii ugu horreysay ee lagu baraarugo galbeedka gobolka city dagaalada markaasi ka dhacayy oo ahaa kuwo markaasi gobolkaasi oo keliya u gaar ahaa ciidamada ka qaybqaatana ahaayeen ciidama markaasi liwboliska iyo ciidamada kooban oo halkaasi tegey balse ayna jirin guud ahaan ciidan toosa oo halkaasi tegey waxaana tilmaamay in dhibaatada ugu weyn ay ahayd dowladda federaalka ee dalkaasi etoobiya oo markaasi gacan adag ku haysay guud ahaan soomaalida iyo ciidamada dawlataanka soomaalida oo aada uga cabsada markaasi ciidamada milatariga ee waddankaasi itoobiya iyo dowladda federaalka ee dalkaasi etoobiyaba soomaaliduna amarrada la siiyo aada ba ugu hogaansamaan oo guud ahaanba waxaa la tilmaamaa inaanay jirin cid amar qaadashada kaga fiican gudaha wadankaasi etoobiya iyadoo la ogyahay in soomaalidu aynan dhexdooda waris ka maqlin haddana marka la joogo guud ahaanba qowmiyadaha kale ama dunida kale soomaalidu cid ka dhiga nugul ma jirto ama cid markaasi awaamiirta ka ilaalin oo kana cabsi badan waxaa la tilmaamay in arrintaasi darteed ay guud ahaan dowladda deegaanka soomaalidu ay uga qeyb qaadan waayeen dagaalkaasi galbeedka gobolka city halka canfartu inta hadalka federaalka meel iska dhigtay xitaa ciidamadii federaalk ga jiray ee canfarta kasoo jeeday io sidoo kale ciidamo qowmiyad kale kasoo jeeda amaradu a kamid tahay ay si toosuga qeybqaadanayeen dagaalka iyagoo guud ahaan xitaa isticmaalaya hubkii iyo gaadiidkii dowlada federaee dalkaas etobia oosoomaalidu ay wax ku leedahay balse haatan xaal kuwa isbedelay oo ciidamadii neopolisk ayaa halkaas la geeyey maalmihii ugu dambeeye wagu daabulay si toos ayayna utageen waaana haatan xitaa shacabka dowrdegaanka soomaalida ee ku dhaqan gobolada kale ee degaanka soomaalida ay tilmaameen inay si toosuga qaybqaadan doonaan wax walba u kaga soo aadaa guud ahaan dagaalkaasi lala gelayo canfarta maadam dagaalaasndmid soo noqnoqda canfartuna haatan ay doonayso in galbeedka gobkaitgudagobolkacityba ay la wareegaandadsomaliyd oubaahan in si dhab ah loo garab itaagotinyaa dagaal toos oo soomaalidu ay bareedhalaaato canfartaasi markaasi duulanka haddaba maanta maxaa dhacay saaka aruimadii hore weerar xoogan ayay soo qaadeen waxaana ay markaasi doonayeen inay dib u qabsadaan saldhigyo hore looga qabsaday oo ku yaallay deegaankaasi balse guud ahaan goobihii ay weerarka ka soo qaadeen waxaa la tilmaamay in jab aada u ballaaran loogu geystay iyadoo dagaalku uu aad markaasi u adegyahay guud ahaanna dagaal aduxun uu soconayo ayaa la tilmaamay in robob mahiigaana ah ay ka da-een goobihii lagu dagaalamayay kadibna dagaalku sidaasii ku istaagay isla markaana labada dhinac ay noqotay inay meydadka kala gurtaan kooxihii canfarta ee weerarka soo qaadeyna dib markaasi ay ugu cararaan deegaanadii ay ka soo kici timeen ama ay ka imaadeen markii hore iyagoo rabay inay qabsadaan guud ahaan saldhigyadii laga qabsaday saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay soomaalidu hadda waxay taagan yihiin markaasi inaanay dibu noqosho iyo howlahaas ayna jirin oo soomaalidaoo dhanba ay usoo guuri doonaan dhanka galbeedka gobolka city halkaasinay noqon doonto ama degaanka canfarta u noqon doono goob la boobo oo somalidumarkaas dhulcusub haatan u usoo baxayba arkaan guud ahaan degaano hor leh iyo markaas magaalooyin ay ka rari doonaan canfarta oo somaalidadug baahanynmdoamaraasbuaagu timaybushada ugu faafitaanka badan amagudahaanb ugu dhulka jecel marka la ego qowmiyadaha kala duwan ee dalkaasi etoobiya ayaa haatan canfartii guud ahaan ay sikar layihiin muddo markaasi dhowr sano ah oo usuo hanqaltaagayaba inay qabsadaan dhulkooda akheyrta sharafta leh howda nagala socoto uu taniyo kulanti dambe nabadgeliyo